waxaa wadankeena ka jira xaalad abaareed oo halisteeda iyo mushkiladeeda leh. iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Gabiilay ay kasoo yeedhasay qaylodhaan xaalad abaareed oo mar kale kusoo labakaclaysay deegaanadaasi, ayaa maanta barasaabka gobolka Gabiilay Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayirka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Gabiilay waxa ay cilaamiyeen in maalinta Isniinta ah ay bulshada deegaanada gobolka Gabiilay iyo guud ahaan degmooyinku ay iskugu soo bixi doonaan salaad roobdoon ah oo Alla barya. horeyn barasaabka gobolka Gabiilay Cabdiqani Maxamuud Jiire oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay guddi u magacaabeen xaaladda abaareed ee mar kale kusoo labakaclaysay gobolka Gabiilay sidoo hadalka u dhigay. xaaladdaasi saad ka wada qabtaan, waxaa wadankeena ka jira xaalad abaareed oo halisteeda iyo mushkiladeeda leh, taasoo dad iyo dunyaba saameysay, oon cidna wax u reebin. runtii markaa gobol ahaan markaanu shirar badan galnay, wax badan isla egnay, horta waxa keliya wax inaga caawin kara oo deeq la weydiisan kara waa ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay inaynu gacmaha u horsanno oo aynu awalan markaynu intaynu wax kale meel kale u dhaqaaqin inaynu roobdoon samayno maalinta Isniinta haddii la haydmo, inaynu isu soo bax samayno oo aynu ilaahay gacmaha u horsanno, aynu ilaahay u noqonno oo dembidhaaf weydiisanno oo ilaa aynu roobdoon samayno baan iclaamay. runtii waxaan kaloo halkan idinkala socodsiinayaa inaan magacownay guddi runtii abaaraha, waxaan gudoomiye uga dhignay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali, isduwaha Natfor, isduwaha xanaanada xoolaha, isduwaha beeraha, isduwaha barakacyaasha iyo qaxoontiga, xogayaha gobolka, xildhibaanayaasha golaha deegaanka waxaa ka mid ah xildhibaan Mursal, xildhibaan Cabdinaasir iyo xildhibaan Sheekh Cali. runtii sagaalka xubnood. Dhinaca kale, maayirka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sheegay in ka gulo deegaan ahaan iyaguna arrintaasi ka gurman doonaan. xaaladdaasi oo runtii ah xaalad aad iyo aad u culus, una baahan inaynu si degdega runtii arrintaa uga gurmanno. waxaa xaaladda abaarta ay marasaa gobol ahaan halkii ugu adkayd bay marasaa. Ilaahay baan weydiisanaa insha allahu tacaala inuu dadka abaaraha kasoo jabiyo. weliba waxa dheer in gobolka iyadoo dadkii rooblaani ku dhacday culays aad iyo aad u weyn ka jiro, oo dalagii aanu soo bixin, xoolihii iyo dadkiiba ay calaf runtii laayihiin, in haddana ay soo guurto u dheer tahay oo dad fara badan oo iyaguna sidan oo kale ka soo hayaamay abaar ay dadka soo dul degeen, oo culays kale ay iyaduna tahay taasi oo guud ahaan tuulooyinka maalin walba waa aragteen oo ugu yaraan 10 dhayne oo xoolaya sida dadba ayaa gobolka yimaada. dadka soo guuray iyo dadkii horeba runtii duruuf aad iyo aad u adag bay ku jiraan. sidaa daraaddeed waxaanu halkan maanta ka iclaaminaynaa arrintan culayska ugu weyn ina haysta oo noloshii xoolaha iyo dadkaba saameysay, oo haddii aan Ilaahay noo soo naxariisan dadkiiba ay khatar ku jiraan. haddii aanu Ilaahay nooga soo gurman runtii dee way adkaanaysaa. gurmadka ay dadku isu tarayaana dee waa dareemi karnaa xaaladan inaanu wax badan oo uu ka qaban karaa aani jirin. marka horta kow, halkan maanta waxaanu ka iclaaminaynaa in maalinta Isniinta wiigan guud ahaan gobolka Gabiilay looga dareeri doono roobdoon, si aynu kow horta Ilaahay subxaanahu watacaala aynu u barino oo aynu u weydiisano duruufta adagayna soo wajahday in Ilaahay nooga soo. abaartani mar kale kusoo labakaclaysay deegaanada gobolka Gabiilay ayaa kusoo hagaagaysa waqti ay dalka ka jirto xaalad siyaasadeed oo aad u adagi. Sikiriye Nuux Ibraahim, Telefishinka CBA, gobolka Gabiilay.